xisbiga himilo qaran ee uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxa ay sheegeen in ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee Soomaaliya, dacwadaasi oo ka dhanaa xukuumadda Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Nimca Maxamed Bashiir ayaa warbixintan ka soo dirtay Muqdisho. Xisbiga himilo qaran ayaa sheegeen maxkamadda sare ee dalka ay u gudbiyeen dacwad ka dhana xukuumadda federaalka, taasoo la xiriirta is-hortaagii dhowaan lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha xisbigaasi Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo doonaya inuu u safro magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland. Senator Ilyaas Cali Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga himilo qaran ee Muqdisho ayaa sheegay in gal dacwadeed ka dhana xukuumadda ay dhowaan u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, isagoo tilmaamay in tallaabadii lagu xayiray Shariif Sheikh Axmed ay ahayd mid sharci darro oo aan waafaqsaneyn shuruucda dalka. Sidaa la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019 wafdi ka tirsan xisbiga himilo qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheikh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo, haddaba iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista sareynta sharciga dalkeena u yaala, xurmada muwaadiniinta, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga himilo qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaag ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheikh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda ku meel gaarka ah gobolka maamul goboleedka Jubbaland Kismaayo. Arrintaas oo aan u aragno ku tumasho shuruucda dalkeena u yaala, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: qodobka 10-aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21-aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33-aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70-aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebagebo, xisbiga himilo qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad, sharciga dalka qofna kama sareeyo. Xayiraaddii safar ee 7-aad ka hor ay dowladdu saartay madaxweynihii hore Shariif Sheikh Axmed ayaa dhalisay xaalad siyaasadeed oo xasaasiya, taasoo keentay in xisbiyada siyaasaddu ay sameystaan isbahaysi cusub si ay u mideeyaan dagaal siyaasadeedkooda. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.